subax wanaagsan saaxiibyal meel ka soo joogtay oo diyaar garowba wararkeena subaxnimo waa sabti taariikhdu ay ku beegantahay 23 July sanadka 2022 saakiyo sabtiyana saaxiibyal wararkeena qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka qarax lagu hoobto oo ka dhacay magaalada Kismaayo gaari ay saarnaayeen ciyaaryahanada Jubaland oo la qarxiyay tirada dhimashadu aad u korortay masiibada Kismaayo ka dhacday waxa laga diwaan geliyay maamulku maxay ka yiraahdeen booliisku maxay ka yiraahdeen qaraxa gaariga ciyaaryahanada saarnaa lala beegsaday waa imisa tirada dhimashada dhaawac waa sidee muxuu ka yiri madaxweynaha Jubaland qarxii Kismaayo lagu hoobtay xog ku saabsan qaraxaasi wararkii ugu dambeeyay magaalada Kismaayo oo saaki howlgallo culus ee ciidanku ay ka sameynayaan waxa kale oo idin soo gudbin doona Axmed Madobe oo soo saaray hanjabaad culus kadib qaraxii Kismaayo taliska booliiska Jubaland ayaa u hanjabay Al-Shabaab kadib qaraxaasi dhacay booliisku waxay yiraahdeen muuqaalada ayaa idin soo gudbin doona farmaajo Roble Axmed Madobe Xasan Sheekh iyo dhammaan xubnaha mucaaradka ayaa ka falceliyay qaraxii baska gaariga lala beegsaday ciyaaryahanada Jubaland dhammaan xubnahaasi waxay ka yiraahdeen waa idin soo gudbin doona beesha caalamka war la yaab leh ee ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya xilli wali khilaaf uu ku jiro doorashada gobolada waqooyi sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa hakad la geliyay doorashada aqalka sare ee Jubaland gudiga doorashooyinka Hirshabeelle sa wali khilaafkoodu uu taagan yahay farmaajo ee Fahad Yasin xalay markii ay madaxtooyada ku kulmeen xog ku saabsan kulankaasi waxyaabaha laga calaamadeeyay waxaan idin soo gudbin doonaa qodobadaasi kuma kala muhiim ayaa qayb ka noqon doona wararkeena saaxiibyal qayb ka noqo saaxiibada ku xiri channel-keena subscribe ino dhigan balaylkana taabasho ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada xogaha gaarka ah halka aan ku baynay subax wanaagsan markii soo dhawaada aan ku bilaabay warar dheeraad ayaa ka soo baxay gaari ay saarnaayeen ciyaaryahanada Jubaland oo qaraax lagu la weeraray bartamaha magaalada waxana muuqanayeen dab horac uu ka kacay gaariga oo bas beelay ciyaaryahan badan halkaas ay ku dhinteen faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa qaraax shalay galabtii ka dhacay magaalada Kismaayo oo waleele bas ay saarnaayeen ciyaartoyda kooxda ICCL irada ka dhisan magaalada Kismaayo gobolka Jabuuti Hoose gaariga oo qarax waa haleela ayaa gabi ahaanba gubtay waxaana ilaa hadda la xaqiijiyay ama channel-kiina sirta loo xaqiijiyay in dhimashada ay gaarayso 6 qof oo ka mid ah dhalinyaradii saarnaa gaarigaasi halka dhaawacuna uu ku dhudhow yahay ilaa 10 qof oo dad goobtaasi ka gudho waxyeelo ay soo gaartay warar kale duban ayaa ka soo baxay nooca qaraxa ee haleela gaariga ay saarnaayeen ciyaaryahanada waxayna qaarkood sheegay in qaraxa lagu xiray gaariga bas ee ciyaaryahanadu saarnaa kadibna meel lix markuu marayo uu qarxay sidoo kale wararka aan helay ayaa sheegay in qarxu ahaa ismiidaamin oo qof isku soo xir walxaha qarxa oo ciyaaryahanadu soo galay soona raacay baska kadibna isku qarxiyay laamaha amaanka ilaa hadda weli ma faahfaahin baaris badan ayaana socota qaabka iyo nooca qarxan uu ahaa dhinaca kale madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday farmaajo ayaa ka tacaysay geerida dhalinyaradaasi ciyaaryahanada Villa Somalia ayaana soo saartay qoraal farmaajo ayaa qarxaasi ku micnay mid argagax ah oo lagu argagixinayo ciyaaryahanada iyo sidoo kale dhalinyarada noloshooda cusub farmaajo ayaa ka tacsiyay geerida dhalinyarada ciyaaryahanada ee argagixisada Al-Shabaab ee ku xasuuqeen magaalada Kismaayo isagoo falkaasi ku tilmaamay mid bahalnimo ah oo cadowtinimadana ka fog marka laga yimaado qaraxa dhalinyarada ay ku dhinteen madaxweynaha Jubaland ayaa qudhiisa ka hadlay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa soo saaray fariin u muuqata hanjabaad wuxuuna yiri waxaanu tacsiinayaa baxda ciyaaraha Jubaland qaraxii argagixisada ay la beegsadeen baska kooxda kubadda cagta ee ICC ee ka dhisan magaalada Kismaayo waxaana geeriyootay ciyaaryahanno badan waxaan alla ugu baryayna jannadii farduuso dhalinyaradaas ayuu yiri Al-Shabaab waxa ka goon beegsiga qof walba anaga naga mid ah ayay beegsanayaan waa inaan u midownaa dagaalka ka dhana Al-Shabaab waxay beegsanayaan indhaha bulshada dhalinyarada ayuu yiri waana cadawgeena kuwaad aan u istaagno dagaalka Al-Shabaab dhowaan ayaa raayay markii ugu baaqay in loo midoobay kooxda argagixisada Al-Shabaab lala dagaalamo dhinaca kalena booliiska Soomaaliya ayaa qudhooda ka hadlay waa booliiska Jubaland ayaa soo saaray qoraal u muuqda mid ay kaga falcelinayaan qaraxaasi dhacay afhayeenka ciidanka booliiska oo ka hadlaya qaraxan dhacay iyo weliba tallaabooyinka ay qaadeen ayaa yiri bismillaahi raxmaani raxiim shirkan jira ayd waxaan galabtay halkan aan ugu qabanay dhacdadii shilka ahayd ee ay ka dambeeyeen dhagar qabayaashu iyagoo doonaya halkaas inay dhibaato badan ku gaarsiiyaan dhalinyaradii isboortiga ee gaariga saarayd halkaas khasaaraha ka dhacay markaan xaqiiqadiisa idiin sheegno wuxuu ahaa laba ka mid ah kooxdii isboortiga oo ku geeriyootay iyo darawalkii gaariga wadaha ka ahaa khasaaraha dhaawac ee ka yimidna wuxuu ahaa shan ka mid ah
tiimkii gaariga rabay in ay yacni ku tagaan halka daafurka uu ka dhacay. Isla waqti ahaantaas shantana afar ka midihii dhaawacoodu waa dhaawacaadu fudud weeye. Hal shaqsi oo ka mid a ayaa dhaawaciisu culus yahay, iyagana ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in uu u boogadhayo. Ujeedka ay ka lahaayeen oo ay howlahaas ay u sameynayeenna wuxuu ahaa maadaaba naadiyadii ciyaaraha isboortiga ee furmi lahaa xilliga kan ay loogu diyaarsanaa isbartiibada gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay xaadir ku ahaayeen madaxweynihii iyo golihii xukuumadda mas-uuliyiin ka mid ah oo ka socotay. Isla waqti ahaantaas waxaanu bulshada u sheegaynaa inay bulshada reer Jubbaland arrintan iyo wax lamida midna aysan niyadooda iyo moralgooda ayan waxba khalqa la gelin karin, in ayan nabadgelyada, horumarka iyo amniga ka jira Jubbaland in ayan wax ugu dhimi karin. Isla waqti ahaantaasna waxaanu rajaynaynaa si degdeg ah in aanu jawaab uga bixin doono arrintaasna dhacdadeedii. Waxaa hadda Maraykan ku jira oo gacanta ku haya waa qaybtii loogu talagalay ee sida khaaska ugu tababareed iyo ciidamada oo dhammaanba baaritaan buuxa arrintaa ku haya. Waxaanu rajaynaynaa inay intaas khasaarada ku ekaato inayn dibdama arrintaas usoo noqon doonin, in ay kuwaan qaadan doonaan kuwa kaleeto oo naftooda haligayaasha ah oo loogu soo midaaminayo siday ehelkooda, waalidiintooda iyo walaalahooda iyo dadkood ay ugu gumaadi lahaayeen, taasoo ay ka dambayso fikrado shisheeye oo aan ummadda Soomaaliyeed naxdin iyo wanaag midna aan la rabin. Isla waqti ahaantaas waxaanu rajaynaynaa arrintaasu inay sidaas tahay, in ayan jirin waxyaabaha laga sheegayo social media aanu ku arkayno, inaysan jirin TV-yada iyo idaacadaha hadda yacni aanu wararka been abuurka ah oo meesha gumaad iyo khasaarooyin aad u fara badan ay ka dhaceen faafinaya, meesha xaqiiqadoodu waxay noqotay labadaas ka mid ahayd isboortigii oo ku geeriyooday iyo wadihii gaarigaas. Wax kaleeto oo intaas dhaafsiisan oo khasaaraha kama jiro halka. Afayinkaha booliiska iyo kaasi ahaa saaxiibyaal wixii soo kordhaa oo warar ah wadiin soo gudbin doona. Isla warkii ugu dambeeyay haddaan eegno Kismaayo, howlgallo culus iyo ciidamada ammaanku ay sameynayaan, waxaana howlgalladaas lasoo sheegnay xaafado kala duwan ay ka socday. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa saakidii hore waaberiga howlgallo culus ka bilaabay magaalo xeebeedka Kismaayo, xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland, waxaana howlgalkan uu daba socdaa qarxi maanta ka dhacay. Afayinka booliiska Jubbaland oo wariyaasha la hadlay sida hadda muuqaalkiisa aad daawateen, waxa uu sheegay inuu ku raajoogaan kooxihii ka dambeeyay qaraxa Kismaayo lagula eegtay kooxdan ciyaaryahanada ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay soo gabagabayn doonaan howlgallada saaki ka bilowday magaalada Kismaayo. Waagaa Kismaayo iyo warkii saaxiibyaal wixii kusoo kordhaa waxaa naga xasuusanaa muuqaaladana dambe. Ra-iisul wasaare Roble ayaa maanta dib ugu soo noqonaya magaalada Muqdisho isagoo ka qaybgalay shirki ka dhacay magaalada London ee dalkaasi Britain, kaasoo looga hadlayay arrimaha waxbarashada Soomaaliya. Shirkan ayaana ahaa mid ra-iisul wasaaruhu kaga qaybgalay Soomaaliyana ku matalay. Sidoo kale waxaa dhacay kulamo duceedyo oo ra-iisul wasaaruhu la yeeshay dhammaan madaxda ka qaybgashay shirkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaare ayaa la kulmay ra-iisaraha waddankaasi Britain Boris Johnson, isagoo kala hadlay arrimaha ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo sidii loogu taageeri lahaa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo doorashooyinka. Warrak ayaa sheegay ra-iisul wasaare Roble isla maanta Muqdisho dib ugu soo noqonaya, kadibna uu gudageli doono arrimaha la xiriira doorashooyinka oo muhiimadda koowaad uu siinaya, gaar ahaan in cadaadis la saaro maamul goboleedka Koonfur Galbeed sidaasna u bilaabi lahaa doorashooyinka aqalka sare, iyo sidoo kale xalhoolista khilaafka guddida doorashooyinka gobollada waqooyi oo ilaa hadda weli khilaafkoodu taagan yahay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in ahmiyad gaara uu siinayo. Sidoo kale Jeneraalkeena Sirta ayaa ogaaday ra-iisul wasaaruhu todobaadka dambe uu safaro ku tagayo qaar kamid ah maamul goboleedyada magaalooyinka la calaamadeeyo, waxaa ka mid ah sida magaalada Baraaba oo indhaindhaan u tegi doona doorashada, si lamid a wuxuu tegi doonaa magaalada Baydhabo dhuuso mareeb uu qorshe u yahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in xitaa ra-iisul wasaaruhu isla maanta laga yaabo inuu u duulo magaalada Garowe caasimada Puntland si uu kaga qaybgalo munaasabadda sanad guurida 23-aad ee Puntland aasaaskeeda 1 Agoosto oo habeen dambe ah. Waa 1 Agoosto caawa ku beegan, waxaana laga yaabaa ra-iisul wasaaruhu isla maantaba inuu u duulo magaalada Garowe caasimada Puntland, halkaasoo ka soconaysa qabanqaabada iyo soo dhaweynta munaasabada 1 Agoosto laguna casuubay madax badan oo ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo weliba sidoo kale xubnaha dowladda federaalka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble waxaa horyaala ajendooyin badan oo dhanka siyaasadda ah, iyadoo lasoo sheegayo in waxyaabo badan ra-iisul wasaaruhu rabo in uu xalliyo ee qayb ka taha guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland
oo ilaahay hadda xal la laga gaarin dhinaca kale la farmaajo iyo fahad yaasin ayaa xalin marka la kulan gaar ku yeeshay madaxtooyada soomaaliya labadan hoggaamiye ayaa la sheegay si gaar iskaga wada arrinsadeen xal u helista arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale siday u soo saaran lahaayeen xooggan ay u geyn lahaayeen xildhibaano ayagay wataan fahdi farmaajo ayaa la sheegay in kulankan oo kii ugu waqtiga dheeraa si gaaran ay u gorfeeyeen arrimaha la xiriira xal u helidda khilaafka weli ka jira gobollada waqooyi maareyntooda sidoo kale wararka ayaa sheegay in fahdi farmaajo ay ku taamayaan sida ay u soo saari lahayeen adlista ilaa iyo 180 ilaa 200 oo dhalinyaro ah oo xubnaha farmaajo taacsan oo culadkooduna la isku halleyn karo sidoo wararku ay sheegayaan waxaana la soo sheegay in fahdi farmaajo ay dejeen qariirad cusub ay ku jeexi rabaan ama ay rabaan inay ku qeexaan ama ay ku wajahaan doorashada soomaaliya iyagoo la sheegay in ahmiyad gaar ay siinayaan magaalooyinka hadda ayaga taabacsan sida koonfur galbeed iyo shabeelle galmudug magaalooyinka kale aan taabacsaneyn ayaa la sheegay in la rabo in u adeegsadaan dhaqaalaha dowladda qatar ay ku maalgelinayso soomaaliya fahad ayaa la sheegay in aragtaan farmaajo u soo jeediyey magaalooyinka kale ah kismaayo iyo garowe in loo adeegsado dhaqaalaha qatar oo xildhibaanada ay rabaan in halkaas saaxiibadooda ah la siiyo lacago ku dhow ilaa iyo 10,000 ilaa iyo waa lacag u dhexeysa 50,000 ilaa iyo $100,000 Mareykanka si lacagahaas ay u soo faangareeyaan maadaama halkaas ay awood badan ku leheen laakiin awoodda bedelkeeda ay adeegsanayaan lacagta dhaqaalaha oo awood ahaan u adeegsanayaan wararka qaar sidoo kale helin ayaa sheegaya in fahad yaasin uu soo jeediyey in xoog weyn la saaro arrinta jubbaland oo laga yaabo in xubnaha aqalka hoose dhammaantood ay noqdaan xubnaha mucaaradka ay wataan farmaajiye fahad ayaa la sheegay inay dejiyeen qariirad ay ku wajahayaan doorashooyinka xildhibaanada iyagoo ku taamaya in 10 gobollada waqooyi koonfur galbeed bunta oo jubbaland iyo galmudugba ay noqdaan kuwa ayaga raba inay soo saartaan waagaga ugu dambeyna beesha caalamka war cusub ayaa kasoo saartay doorashooyinka soomaaliya war saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan lagu muujiyey hannaanka ay ku bilaabato doorashada soomaaliya waxaana madaxda golaha wadatashiga qaranka ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada loogu baaqay inay sii wadaan kulamadooda inta ay ka dhammaanayso geedi socodka doorashooyinka sidoo kale beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay in si aan dib u dhac dambe loogu imaan la abaabulo oo xog weyn la geliyo abaabulka doorashada aqalka sare oo ahayd inay bilaabato 25-ka bisha July balse qoraalka ayaa lagu xusay inay bilaabatay 29-ka bishan oo 3 maalin ama 4 maalin dib kaga dhacday laakiin saa bedelkeeda beesha caalamka ayaa dalbadan in aan la joojin oo xog la saaro doorashooyinkaasi saaxiibada caalamka waxay soo dhaweynayeen horumarka laga sameeyey hirgelinta heshiiskii 27-kii May ay wada saxiixeen ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble madaxweynaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaana ay ugu baaqeen dowladda federaalka in si dabacsan ay u eegto arrimaha la xiriira abaabulka doorashooyinka aqalka sare oo bilaaban lahaa 29-ka bisha laakiin 29-ka bisha bilowday tusaalooyin horumarka ugu waaweyn la sameeyey waxaa ka mid ah in la qabtay doorashooyinka kuraasta aqalka sare waxay tahay horumar weyn doorashada soomaaliya laga gaaray ayaa lagu yiri beesha caalamka qoraalka ka soo baxay beesha caalamka inta badan guddiyada maamula ee doorashooyinka hadda waa la dhisay waxayna iska dhex doorteen madax guddoomiye iyo guddoomiye ku xigeen waxayna bilaabeen hawshooda waxaana ku dhiirigelinaa in la sii wado doorashooyinka ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka beesha caalamka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka in ahmiyad gaar ah siiso oo aysan qalalaaso ka abuurin doorashooyinka waxaa la qaabtay shirar hordhac ah oo guddiga amniga doorashooyinka oo ra-iisul wasaaruhu oo horkacayay iyo weliba xubnaha kale ee ammaanka u qaabilsan si weyn ayaana amniga diiradda loo saaraya ayaa lagu yiri beesha caalamka doorashada aqalka sare ee ka bilaabatay jubbaland ayaa la sheegay in beesha caalamka si weyn ugu riyaaqday hannaanka doorashooyinkaas ay u dhaceen waxaan ku baaqaynaa in shaqada harsan in la gunaanido oo la qabto geedi socodka doorashooyinka inuu noqdo mid hore u socda isla markaana qaab wada ogol ah wax walba ay ku socdaan arrimaha nabadnaanta degdega la siiya ee qayb ka taha oo diyaargarow dheeraada la geliyo oo ku saabsan amniga doorashada aqalka hoose beesha caalamka ayaa sidoo kale ku bogaasay dhinacyada kale ee weli aan bilaabin doorashooyinka maamul goboleedyada inay bilaabaan doorashada oo ay gudagalaan wararkiisa waxnimana waa nagaytaa.